unki maxkamada gobolka banaadir ay ku xukuntay eedeysana sayid cali ee ku eedeysnaa inuu xaaskii sahlul cabdicasiis u gubay ayaa dad badani waxay u haysteen inuu xukunkaasi yahay mid cadaalad ah aniga ayaa idinku leh maha adaala maaha cadaalad dhammaystiran waxay dimbiile sayid cali macalin daa-uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka xeerka ciqaabta soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah a adaaladood ayaa la rabay in la qaado balse hal cadaalad ayaa la qaaday waxaa keliya oo cadaalad loo qaaday marxuumadii dhimatay balse looma qaadin cadaalad kuwii ku tiirsanaa sida caruurteeda wadkan ayaan la siinin xaqoogii maadaama hooyadoodii quudin lahayd siday doontoba ha u quudisee laga dilay oo adduunka laga kaxeeyay ya waxaa mudnayd haddii ninkani wuxoolo leeyahay in laga <laughs> soo wareejiyo oo ubadkii u hooyadood dilay la siiyo marka la dilo kadib waxaa mudnayd haddaanu isagu xoolaahaysanin in tolkiisa magdhow loogu xukumo oo la siiyo caruurtii ay hooyadood caruurtii yareereyd ee hooyadood <muchos> la dilay waxaa ku dhacay saddex dhibaatood kow dareen ahaan waa la dilay taasina waxay u baahan tahay magdhow laba waxay waayeen jacaylkii hooyo ee xaqa u lahaayeen taasina waxay u baahan tahay in magdhow looga qaado saddex waxay waayeen quudintii ay xaqa u lahaayeen oo sayid cali ka galaaftay hooyadoodii waalidka u ahayd taasina waxay ahayd in looga qaado magdhow caruurta saddexdaasi magdhow ae idiinsoo sheegay ayay xaq u leeyihiin geesta kalena aabihii marxuumada dhalay oo la arkayay ayaa isaguna xaq u baahan geesta kale haddii dhanka aabaha aynu dul istaagno inantiisii uu kusoo tabacay ee daryeel waalidnimo uu ka heli lahaa ayaa laga dilay isaguna halkaasi waxauu uga baahan yahay magdhow haddaba xukunka dhacay waxa uu ahaa mid aan cadaalad u dhamaystirnay waxaana loo baahan yahay in cadaaladda la dhamaystiro ninkana marxuumada uu dilay loo dilo sidoo kalena ubadkana xaquuqdoodii loo doono waalidkana xuquuqdiisa la doono ninkoo hadduu xoolo lahaana dhammaantiiba xoolaha laga soo wareejiyo haddaan xoolihiisa ku filnayna xoolaha reerkiisa lagu soo daro ku darso haddii meherkii gabadha lagu leeyahayna looga soo qaado